la rabaa hadaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in aan istareysiino maanta waxa ay tahay waa maalin aad iyo aad u weyn. Calankan aad arkaysaan dad fara badan baa u galay suuxii laban cad iftaax sheegayo god u galay abwaan Soomaaliyeed baa hore wuxuu u yiri midar baan hore u galay niyadeyduna waa meel haddii aan soo noqon calankayga nowrow Allahay ku nabadgeli. Waxaa la rabaa sidii dadkii inaga horeeyey ay u fahansanaayeen calankan muhiimaddiisu inaan annaguna u fahanno. Calankani waxa weeye astaanta keliya ee lagu garanayo Soomaaliya ama Soomaali. Waxaa la rabaa markaa in aan fahanno calankani wuxuu yahay. Maantoo kale waa maalin aad u weyn, xalfadani intaas way ka weyneed, laakiin waxaa inagu soo socota maalintii 14-kii Oktoobar oo musiibada qaran ay dhacday. Sidaa awgeed baa maanta xalfadan ay ku soo koobnaatay, laakiin waxay ahayd in aad iyo aad loo weyneeyo maalintaas oo ina sugaysaa. Waxaa la rabaa inaan maalintaas aan weyneyno haddii Ilaahay yiraaho. Maantana sidaasi leeg, sababtoo ah waxay muujinaysaa jiritaankeena, muujinaysaa waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in aan isdareensiino dalkan in annagu leenahay, maadaama 75% dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin dalkan annaga iska leh. Haddaanan annagu u damqan, haddaanan annagu u dhiman, yaa u dhimanaya, yaase raadinaya. Waxaa la rabaa qof kasta wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa. Maanta aniga oo xildhibaan ah, shalay magacaygu wuxuu ahaa Cabdirashiid, waxaan noqday xildhibaan, waxaan noqday wasiir. Waxa iga dhigay waa dalkayga. In aan fahanno dalkayga ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ogaada dalkeennu magacyo ee hooyadiin iyo aabihiin inay bixin buu dalkaaga kuu bixinayaa. Haddii aad had iyo habeen u soo jeesatid una shaqaysid, dhalinyarow, waxaad haysataan maanta wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo had iyo habeen dhexda u xiratay in ay soo saarto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo saarto godka ay ku jiraan maanta. Waxaan idin leeyahay dhalinyarow, maanta chance baa haysataan. Chance-kiina inaad ka faa'iidaysataan oo had iyo habeen aad u shaqaysaan. Waxaa daliil ili ah anigoo dhalinyaro ah inaan maanta ina hortaagan oo ku hadlayo magacii dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ana ah wasiir Xildhibaan Cabdifatax waa nin dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenka wasaaraddu waa nin dhalinyaro ah. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dhalinyarow inaad isdareensiisaan inaad dalkan idinku leedihiin. Maca wasiiraddiina waa dhalinyaro ogaada, maadaama ay tahay wasiiraddii dhalinyarada sportska. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan dareenno, waxaan rabnaa dadkan inaga faa'iidaysanaya oo ninka koo dhalinyarada ah u soo adeysanaya dhalinyaradiisa inuu dareensiiyo waxa uu ku yahay wax waa dalkiisa. Waad ogtahiin 14-kii Oktoobar wixii Muqdisho ka dhacay, wixii dhalinyaro inaga dhimatay, wixii ummad naga rafaatay. Waxaan rabaa markaa in aad dareentaan dalkan idinku aad leedihiin. Sidaa awgeed waxaan taagannahay milic, waxaan u taagannahay qoraxda wax kale ma ahan, waa inaan dareenno astaanta qaranka maanta oo ah calanka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed ma rabo inaan hadalka ku rafto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhalinyarow, dareema dalkan idinka iska leh, dalkan idinka iska leh. Maanta si aad u shaqaysaan baad birutoola dalku noqonaya. Waad dareemaysaan marxaladii ay ku soo barbaartay dhalinyaradii burburka, silcii iyo rafaadkii, waxbarasho la'aantii. Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaga jiilka inaga dambeeya in aysan dareemin waxaan annagu dareemay. Haddii ay dareemaan, waa dulinimo annaga dhalinyarada maanta roolka aan joogno ay qaadanayso. Ogow, ninkastoo dhalinyaro ow maanta aad joogto waqtigu wuu ku xusi. Marka waxaa la rabaa inaan indhaha furanno, inaan iska qabanno waxa dhibta inagu wada, inaan iska qabanno kala soo waalayo ole isqarxi, sababtoo ah wuxuu isku qarxinayaa waa walaalkii, wuxuu baabi'inayaa waa hantidiisii, wuxuu baabi'inayaa waa dhulkiisii. Sidaa awgeed walaalayaala, waxaa la rabaa inaan boorka iska hurgufno. Sidii raggii hore u hadlayay abwaankii Soomaaliyeed midar baan hore u galay, waxaa la rabaa maanta ninkastoo dhalinyaro inuu yiraahdo midar baan hore u galay. Niyadeedu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga nowrow, Allah ayuu ku nabadgeli. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.